أنا كل جسد دولا سامالي أنا كينيان باناي ويل كعارس جوجو هذي كل جسد دولا سامالي عشان بقولوا كل ويل بنت ما أنا ديارنا كودن تانا أنا يدي شيء كده جست على الله لك سامالي ده اللي بيقربا داري على الله لك بالقوية قانا لفت قريروها عبسن وحياتك قدم بيو قرقارو سو استاك حسن شيخ محمود او داشا كلا فرد بغي الدبلوماسي لو ما باهنو لو ما باهنو الدبلوماسي بغن كوار وراغ ادون كلو وراغ لو ما باهنو وما باهنو كعي ميل كستا محي كودا هذي انو سن مظاهرات كدا عين وحان حمر كهن صمالي او دمبو محي كودا هذي انو سن كدا عين الما ذي ريالا ودن كبد بادية الهي دا تقانان أنا جوا كينيا أيام برلمان كإنتان شيرناي بان كنيري لو مد وان كره تيريتوري الانتجريتي الصومالية وأنا جاهز نبي كهاب عن كعب سنة إذا ما كعب سنة إنسان ذيك وما كعب سنة إنسان وما كعب سنة إنسان وركع وركع اليوم ده ماشين جوا او نين كستانا يا غبر كستانا معايا هاد منصب كذا اد بان اوغو فرحسان هاي انو يسبدل في عان كان دعاي او دور الشادي بغتي هاد هادكو غابتي نابد يا معايا هاد هورو مرنا هاد لسو ديارين هايو وقتي بدن السمهي للدونا وبايو نين كستا مشغول بونغانا يا أنا بحاجة برتين مركان هلاي وهلاي وريرو هذا هذا جناح كوا هلاو ما أنت وهلاو وطلع قال ميشن و وحويان و celebration basically وان وحيان صومر نيم ما أنت وحفلة لكن وحاني دي شيء يا فرصة ما أنت ما لحد الصومالي أد أو أنت سوي ما تي أنا من سنة هاي diaspora ya regionka ya wadanka sida maanta la isku yimaaday inaan hadda koor ayn dhicin waxaan uga faa'ideysanay wax yar idin sheego khair waxba kama dhiba laakiin shar u toogahay gobolka kaliya oo jamhuuriyadda Soomaali kamid ah oo maanta xor ah waxa weeyaan Puntland gobolada kala oo dhanba mis xoogag ciidamo ajnabi ayaa dhaxti jooga ama al shabaab oo nimanka khawaarista ayaa ku dhax jiraan aad baan ugu faraxsanahay xilkeedo gooni oo khaas ah nabu jira adiga iyo gobolkan Puntland ayay waajib weyn ka saaran yahay sharafta Soomaalida inaad qayb weyn ka qaataan si loo soo celin lahaa yaan la fudaysanay waxyaabaha ka dhacaya adduunka hadda waqti hore waxaan sheegay aniga Soomaali in la doonayo in gabigeedaba la laqo oo laga farabato oo dalkan iyaga ka suulaan oo qoomad kale maartay qoomiyad kale lagu beero waan fogaysanay berigi oo suurtagal ma aha dhahnay laakiin wixii aan sheegayna hadda cabsideeda way bilaabatay haddaad ogtiin hadiidan ogeen mareykanka intuu hadda yahay meeluhu u badan yahay waa waddan masxoog lagu qabsaday oo mexico laga qaatay iyo spaniolka laga qaatay ka horreysay markii cali baysteenka laga qaadanayay laakiin markan dambe bar waa la gatay louisiana waa la gatay alaska waa la gatay panama canal waad garanaysaan taariikhdiisa guanta Guantanamo Bay waxay ku taalaa waddanka la yiraahdo Cuba. Dadkii waddanka lahaana xaq u ma laha maanta oo xoog baa lagu haysta. Markii hore oo ay gacantooda ka baxayseen agreement yar oo hadda mid la sheegay oo kale ay gacantooda uga baxday. Soomaaliya taariikh badan waxay soo martay baa jirtaa aad hal loo xisaabtamo. Hana la isii maado madaxda gobolada siiba maxay ahayd gobolkan iyo gobolada kale central government ka dadkii hore xilka soo wada qabto hadda meeshan wada joogo dibkaas ha laga hortaga wax badan baan ogahay aniga oo aan loogeen idinka wax badan baan ogahay
waxaan ogahay hadda ka hor in la keenay hindise la leeyahay Soomaaliya laba hal loo qaybiyo qaybna hal raaciy Kenya qaybna hal raaciy Ethiopia oo waliba ay diyaar u ahaayeen agreement all those things were basically were the niceties of diplomacy but the reality of the matter is wadanka in la wareega la raba meeshana waxa iga muuqata fudeed baa iga muuqda mujtamaa guud in la kiciyo ida madan maxayd xaal degdeg la galiyo hawada laga xiro degaysta waxba aan idin sheegiye ciidamada ajnabiga oo nagu jiraan oo wadanka ka imaadeen la iska saaro haddaad go'aanno adag Soomaaliyeed qaadan weydo meel aan laga gaari karin ba hadhow loo dooni doonaa lafta gareen khair allah siya wuxuu yiri aniga la haystaanahay wadi maqlaysan Soomaa umma baahni biir jaajus in la soo dir albaabka la fadhiya wadankaada ni sheegtay ba ciidankiisi wadanka hadda uu ku dhax jira kuma jiri karo waa in la yiraahdo waa inay ka baxaan haddaad go'aanno adag qaadan weydaan qorqorow lafta gareenow daniyow war heedaha war waxaan anaga aragnay idinkana idin muuqata ilaahay hadda taqaanaan war meey maqashaan war meey maqashaan war daniyow khair allah ku siyaadi kali waa xor ah arintan ay toobartameheeda hal la fariisto nin ba ninku ka maqnaa haddii waraabo uu yimaado oo soo galo cidda horta cidda way heshiisaa markii waraabaha la iska fiijiyo ayaa haddana dib dambe loo xisaabtamaa wadankii waa lagu soo duulay waxaan u imaanay annagoo idin la joogno waxaan ognahay oo fara badan baa jira ee waxaa la yeelayaa soomaaliya isku tashada meeshaad moodaysaan waxa idinkama jirto in laydan tirtiraa la rabo waxaa laidin quuri laayahay nimcadan baa laidin quuri laayahay khayraadka wadankiina ku jira adduunka meel ay ku jirto ma laha baddaad haysataan meel adduunka laga haysta ma jirto qabiilka aad tihiin oo halkoo qabiil oo soomaali la yidhaahdo cid qabta ma laha ee waxaad yeelaysaan anigu waanay iga tahay maanta fursad bay ii tahay inaan idin la hadlo waan igu soo noqoni waan igu soo noqoni ilaan meel kale si kale oo noo bannaan ma jirto midda kalean idin sheegi maalinka lagu soo duula soomaali ani kenyan baan ahay wiilka gaaris joogo haddii lagu soo duula soomaaliya 500 kun wiil baa inta imaanoo diyaar inay ku dhintaan anaa idin sheegay dhegaysta calooladeeg soomaalidaan ladiga rabaa deri calooladeeg baa lagugu yaqaanaa lafta gareero ha cabsan wixii hadda ka dambeeyo qorqoorow soo istaag xasan sheekh maxamuud oo daasha kala farada badan diblomaasi looma baahno looma baahno diblomaasi badan ku warwareeg adduunka lagu wareegaya looma baahno uma baahda kici meel kasta maxay ku dhacday inuusan mudaaharaad ka dhacayn waxaan xamar ka ahayn soomaaliya oo dhanbo maxay ku dhacday inuusan ka dhacaynin ilmaadeeryaalo waddanka badbaadiya ilaahay haddaa taqaanaan ani waan sii duqoobi hayaa waqtigana wuu sii socdaa hadduu dhibi dhanka kenyana anoo jooga kenya ayaan baarlamaanka intaan shirnay baan ku niri looma dhowaan kara territorial integrityga soomaaliya war aniga ajnabiga ha baan ka cabsanayna maxaad ka cabsanaysaan idinka war maxaad ka cabsanaysaan war maxaad ka cabsanaysaan war kaca hala badbaadiya dalka waa loo soo jeestay khayr allah idin siiya walaalayaalow khayr allah idin siiya garab baan idin nahay annagana